بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مانتا وحن سمين ان باريتان كادي ان اما يورين اناليسيس ان باريتان كان ان مان سمين انه ان marka hore inta la baaritaanka sameyn waxaad u baahan tahay inay ku diyaarsan yihiin dhamaan waxyaabihi ان aad u baahanayd shaqadina ku qabatid waxaad u baahan tahay marka koobaad waxa la yiraahdo inaad haysatid ان يورين سامبل كادي la baari lahaa inaad haysatid sambalkii waxaad u baahan tahay inaad haysatid cover glass waxaad u baahan tahay inaad haysatid slides waxaad u baahan tahay inaad haysatid urine strip ama urine dip strip inaad haysatid combined 10 waxaad u baahan tahay inaad haysatid urine conical tubes dhalooyinkii loogu talagalay kaadida in lagu shubo oo cabirka iska leh waxaad u baahan tahay waxa la yiraahdo microscope-kii aad ku baari lahayd iyo centrifuge-ka aad u isticmaalaysid inaad ku wareejisid kaadida marka ugu horeysa ee baaritaanka aad bilaabaysid waxaad u baahan tahay inaad soo qaadatid qalinka markerka ama qalin calaamadeedka loogu talagalay in lagu calaamadeeyo dhalada meconical tube-ka urine-ta ku shubanaysid sida ujeedin sample-kan urine-ta waa 79 lambarkiisu halkaasaad ku muujinaysaa ku qoraysaa waxaan loogu talagalay sambalka aad baaraysid in uu haysto lambarkii saxda marka ugu horreeya waa inaad label garaysaa conical tube-ka aad ku qodhaa lambarka uu sambalka patient-ku uu leeyahay u wato waxaad samaynaysaa marka urine-ta inaad remixi aad samaysid isku qastid inta aadan ku shubin ka hor dhalada inaad inta aadan ku shubin waxaad samaynaysaa inaad isku qastid oo urine-tu maadaama ay biyo ka kooban tahay inteeda badan inaysan kala degin baa loogu talagalay soo marka waxaan samaynaynaa inaan isku qasno urine-ta waxaan ku shubanay dhalada soo jeedin urine-tan midabkeedu aad buu u bedelan yahay waa midab guduud ah oo dark red ah bay kaadidan midabkeedu wadataa waa kaadi midabkeedu aad u gududan yahay waxa gudaheeda ku jirana insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo in waan arki doonaa sambalkii waa ku qoran lambarkii kaayada midabkeeda iyo wuxu dhan baaritaankana ugu gudbin doonaa insha Allah. Okay inta marka aan sameyno oo aan ku shubano wax la yiraahdo sambalka ee aan conical tube ku shubano waxaan sameynaynaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo saddexda dariiqadeed ee kaadida loo mari jiray waxaan hor bilaabaynaa dariiqada koowaad ee loo yaqaan physical examination kaadida waxaa loo sameeyaa laba qaab waxaa la fiiriyaa kaadida colorka iyo appearance-ka ama cufnaanta kaadida iyo midabka kaadida kaadidan midabkeedu waxa weeye waa red waa dark red waa kaadi midabkeedu guduud u yahay cufnaanteeduna waa obeg waxaan ka wadaa macnaheedu waa shay aan iftiin gudbiye aanan ahayn ama wax loo yaqaan tarbid siyaada carag badan inay ku jidho oo aad u cufan tahay baa kaadidan muuqata daa fiirisid dhanka kale iftiin gudbiye ma aha waa kaadi aad u cufan wey soo marka waa kaadi aad u cufan midabkeedu uu guduud yahay waliba guduud madow dark red ah weeye kaadidan midabkeedu insha Allah haduu Ilaahay waxaan guda galaynaa marka qaybihi kaleeto marka koowaad waxaan diiwaan gashanaynaa patient-kan wuxuu wataa waxa la yiraahdo lambarka 79 waa lab lambarka ama register lambarka loogu talagalay patient-ka in la siiyo 79 waxa la baaraya waa urine waa kaadi waxaan sameynaynaa physical examination oo laba qodob ka kooban color oo ah midabka kaadida iyo appearance oo ah muuqaalka kaadida ay leedahay marka color-ka midabku wuxuu ahaa red waliba dark red ah appearance-iguna wuxuu ahaa turbid oo ah kaadidan kaadi aad u cufan oo carag badan ay la socoto labada markii la sameeyo marka maxaa ku xiga waxaa ku xiga dariiqada labaad ee loo yaqaano chemical examination waa dariiqada la isticmaalayo strip-ka la isticmaalayo waa dariiqada labaad loo yaqaano chemical examination waxaa loogu talagalay inaad haysatid deep strip-ka urine combined 10 sidoo kale waa inaad timer-ka haysatid timer-ku laba daqiiqo ku jaanguan yahay waxaa loogu talagalay testiga sida ujeedinba halkan kaga cad glucose-ka waxaa loogu talagalay in lagu akhriyo 30 ilbiriqsi bilirubin waxaa loogu talagalay in lagu akhriyo 30 ilbiriqsi ketone waxaa loogu talagalay in lagu akhriyo 40 ilbiriqsi specific gravity waxaa loogu talagalay 45 ilbiriqsi balaarka dhiigga waxaa loogu talagalay in lagu akhriyo 60 ilbiriqsi oo hal daqiiqo ah
pH waxa lagu akhriyaa 1 daqiiqo oo 60 ilbiriqsi ah, proteinka waa 60 ilbiriqsi oo 1 daqiiqo ah, urobilirubin waa 60 ilbiriqsi oo 1 daqiiqo ah, nitrateku waa 1 daqiiqo oo 60 ilbiriqsi ah, leukocyteka u badan oo waxa lagu akhriyaa wax la yiraahdo 2 daqiiqo sida hadda ku cad stripka warqadda nagu dhagan ee hagaha. Soo markii waxaan sameeyneynaa wax la yiraahdo markii u horeysay inaan la soo baxno xabad strip ah anagoo markiiba xireyna bottle-ka ama dhalada uu ku jiro strips-ka ku jiraan siisan hawada u gelin ama isan u neefsan. Waxa la sameeyaa marka wax la yiraahdo in la geliyo urine-ta la wada geliyo la wada taabsiyo ayadoo wax la yiraahdo ilaa lambarka u dambeeya ilaa dhowr sekin lagu haynayo inay urine-tu wada gaadho. Soo jeedin hadda urine-tan isbeddel badan baa ka muuqda markii kaadida laga soo saaray. Saacadda waxaan daaranaynaa maadaama 2 daqiiqo ugu badan tahay 2 daqiiqo aan istaaranaynaa. Markii 30 ilbiriqsi dhacdo waxaan akhrinaa labada u hooseeya. Waxaan ku xujinaynaa 40 ilbiriqsi ka saddexaad. Kan 40 shan ilbiriqsi 1 daqiiqo ilaa aan ka gaarinaa leukocyte-ka 2 daqiiqo. Soo markii isbeddelku seeba lagu ogaadaa. Isbeddelku waxa lagu ogaadaa urine-ta waxa la babac dhigaa qaybtan negative-ka ah. Qaybtan gacanta ay ku sawiranta negative-ka ah baa la babac dhigaa. Adoo ogaanaya wax la yiraahdo inta isbeddel oo ka muuqda. Hadda sida u jeedin lambarka u hooseeya wax la yiraahdo glucose-ku wax isbeddel kuma dhicin oo waa isku egyihiin labadan. Bilirubin isbeddel waa ku jira, la isbeddel aana badnayn baa ku jira oo trace ah wax la yiraahdo aanan tilmaamayn in ay bilirubin ay jiddo. Ketone wuxuu muujinayaa wax la yiraahdo inuu jiro asna plus or minus ama hal plus inuu jiro oo ketone ah uu muujinayaa. Specific gravity-gu wuxuu gaaray lambarka u dambeeya, lambarka ka soo horeeya oo ah 1.25. Blood saa u jeedin, blood-ku waa jaala marka negative-ka yahay haddana cagaar buu noqday. Wuxuu tilmaamayaa blood-ku inay ku jiraan more than 3 plus wax ka badan oo dhiiga inuu ku jiro. pH-ku wuxuu joogaa 6 laakiin protein badan baa kaadan ku jira. Protein-ku wuxuu gaaray ilaa 3 plus protein ku maraya. Wax urobilirubin kuma jiro, nitrate kuma jiro, leukocyte-kuna wuxuu gaaray wax la yiraahdo trace inuu ku jiro. Xoogaa yar baa la socda oo leukocyte ah oo gaaraya 7 ama 1 plus gaaraya. Marka jawaabta laga qoraya waxa weeye 10 shay ee kaadida laga baaraya inta iska bedeshay baa la qorayaa jawaabtooda. Inta iska bedeshayna waxa weeye waxa ugu horeeya leukocyte. Waxa ugu horeeya leukocyte oo 1 plus ah. Waxa ku xiga pH-ka oo mararba asaga la qoro power of hydrogen-ka oo 6 ah. Saacadu waa waqtigeeda ku dhacday. Waxa ku xiga waxa la yiraahdo isbedelay blood dhiig. Waxa umaraya waxa la yiraahdo 3 plus. Waxa ku xiga protein oo asna 3 plus ah. Waxa ku xiga waxa la yiraahdo specific gravity oo ah 1.25. waxa ku xiga ketone oo tilmaamaya 1 plus. Intaas marka 10 xabo waxa positive ka ah 1, 2, 3, 4, 5, 6 lix ka mid ah isbeddeshay, isbeddel ku dhac. Marka dariiqada halkaa markay marayso oo aad ka qoratid qofkan kaadidiisa waxa laga heli karaa uu ku jira dhiig badan, waxaa sidoo kale la socda protein badan, waxaa sidoo kale ku jira wax la yiraahdo leukocyte unugyada difaaca ku jira. Marka dhiiggaas waxyaabaha keena waa arkaynaa markan kaadidu wareejino. Dhiigga haddaan wax yar faahfaahin ka bixiyo, dhiiggu markuu saano kale kugu muuqanayo waxaa loo yaqaanaa gross hematuria. Gross hematuria waxaa loo yaqaanaa waa dhiigga muuqanaya ee indhahaagu ay kuu qabanayaan. Dhiigga waxaa jira kaadid oo midabkeedu jaalle u yahay marka strip glisses kaliya kugu muuqanaya oo micnihiisu yahay microscopic hematuria la yidhaahdo. Marka dhiigga laakiin sidaan u muuqanaya waxaa loo yaqaanaa gross hematuria oo ah dhiig muuqanaya indhahaaga ku arki kadid inuu ku jiro. Hadda waxaan u xiga dariiqad saddexaad oo ah inaan kaadidan wareejino oo gelino centrifuge-ka si aan ugu diyaarino in microscope lagu baaro. Okay, aan centrifuge-ka marka aadno. Markii centrifuge-ka la isticmaalay waxaa loogu talagalay labada shay. Haddaad halkaadi baaraysid inaad dhalo kale ayadoo lamida soo qaadid balance u sameeyo sida u jeedid urine-ta iyo dhiiggu, urine-ta iyo biyuhu waa isku qiyaas wey, waa balanced. Marka waxa loogu talagalay in marka aad sameynaysid aad laba god iska soo horjeedana gelisid. Haddii godkan lambar 11 aan biyaha geliyo, godkan ka soo horjeedan kaadida gelinaya. Marka centrifuge-ku wuxuu ku shaqeeyaa laba god iska soo horjeeda
iyo labada shay oo isleg saas loo isticmaalaa. Okay, halkaan marka xawaaraha waxaan geeyneynaa maadaama dhiigu ku jiro xawaaraha waxaan keenaynaa 2000 een anagoo diidayna RBC inuu naga burburo waxaan ku xireynaa halkaan 5 daqiiqo oo ah inuu 5 daqiiqo xawaare 2000 ilaa 2500 u dhaxeeyo inay ku wareegto. Ku istaago een inaad ka soo saadid een kaadida ku wareegtay een waqtiga markuu noo dhacay kadib waxaad u jeedin hadda marka laba qaab uu kala baxday qaybta kore kaadida caadiga ahayd oo midabkeedu soo noqday dhiigii ku jireen kaadidana salka hoos u fadhiisto marka qaybta kore waxa loo yaqaan subarnet ama subarnetent qaybta salka fadhiisatana waxa loo yaqaan ballet ama deposit marka waxaan baari doonaa qaybta salka ah baan baari doonaa qaybaha kale waa wax la yiraahdo ee waa iska daadinayna. Okay, marka aad samaynaysid inaad daadisid aad rabtid waxaad yeelaysaa inaad salka hoose qabatid dhammaan wada gedisid aad waxba ka soo reebin shayga inta kuu wareegtay salka hoose kugu haraysa taas inta kale waa iska daadisa looma rabo in IR loo daadiyo waa la wada gediyaa maadaama inta aad centrifuge ku samaysay hoos bay kugu haraysa marka intaanan baari doonaa intaan marka qaabkan u baarino ila inta hoose marka aad iska daadisid aan inta hoose kuu soo hadho intii saran aad iska daadisid waxaad samaynaysaa waa kaakicin kaakicinta marka laguma talagelin in jambiga saa loola dhaco waxaa loogu talagalay in farta lagu haakiciyo taabin in hoos laga taabgareeyo saa ujeedin markii hoos laga taabgareeyo wuxuu dhan remix uu isku qasmayaa uu kaakacayaa wujida dhiiggii khaliga soo haray waxaa lagu talagalay markaas in slide nadiif ah la soo qaado hal dhibic oo slide-ka ah hal dhibic in slide-ka la saaro hal dhibic in slide kala saaro cover glass-ka marka ku dabasho cover glass-ku wuxuu qabanayaa dhibicdii inuu noo ballaariyo sidoo kale indhaha microscope-ka ee weynaysad ah ee lagu baarayana in uu kala ilaaliyo inaysan istaaban. Waxaa loogu talagalay in stage clip-ka microscope-ku leeyahay la geliyo slide-ka adigoo markaa isticmaalaya waxa la yidhaahdo isha lambarkeedu yahay isha ugu hooseeya lambarkeedu yahay 10 adoo isticmaalaya inaad ku baadid isha 10-ka markaad wax ku baaraysid waxaa loogu talagalay layrku inuu kaa xiran yahay iris and light condenser-ku inuu kaa xiran yahay loogu talagalay ama layr soo daayuhu inuu kaa xiran yahay. Okay, isha 10-ka si uu muuqan doonto ama wax noogu tusi doonto adoo condenser-kan hoos kaga dhigaya oo arkayna insha Allah isha 10-ka asaas uu kugu muujinaya waa in filigu aad uga fog yahay wuxuu ku jirana aad ay u fog yihiin marka RBC dhiig badan baa meesha ku jira waxaan hadda isticmaali doonaa isha 4-ka annagoo ku soo saari doonaa waxa la yiraahdo exactly waxa meesha ku jira qofkan ka dhiig ku soo baxay haduu RBC khali yahay iyo ama haday qofkan uu suspect u yahay inuu bilhaarzi qabo oo marka laga heli karo ukunta sababta u leh waxa la yiraahdo inay soo raacdo kaadida ee loo yaqaan egg of schistosoma hematobium aan aragna marka 4-ka insha Allah isha 4-ka maadaama ay ka baawar weyn tahay isha kale 10-ka ah hadda si toos ah waxaan ugu muuqanaya qofkaas xanuunka waxa haya qofkan waxa haya xanuunka bilhaarzi la yiraahdo kaadidiisana waxa ku jira ukunta schistosoma hematobiumka oo afka hore kula spine-ka sida hadda idin muuqata hareeraheeda waxa yaala unugyo badan oo RBC ah oo aad u tiro badan oo baa yaala iyo unugyo WBC ah RBC-guna aad uga badan yahay marka qofkan wuxuu qabaa xanuunka loo yaqaan bilharziasiska ama bilharzia ama Soomaalida u taqaan kaadi dhiigga waxana sababta u leh bahalka loo yaqaan schistosoma hematobium oo asal ahaan xanuun ah ku dhaca wax la yiraahdo xididada kaadi haysta waxaan lagu gartaa qofka uu hayo waxa soo raacay kaadidiisa ukunta idin muuqata afka hore qodaxda ku leh ukunta aad u weyn ah ukuntan ma ukun qarsoomi ka dhamarka kaadida la socoto qofka shay baaristaha expertigaana uu garan karaa markuu arko marka qofkan wuxuu qabaa wax la yiraahdo ukuntaas baa ku jira kaadidiisa wuxuuna qabaa xanuunka kaadi dhiigga waxaan tusi doonaa marka dhowr xabo kala duwan ama dhowr fiiliyo kala duwan oo kuntaan inta xabo ku jidhaan arki doono insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo fiidiyogan waa fiidiyo aad u macquulsan oo aad waxtar u leh markii loo eego ardayda baranaysa maadada shaybaarka inay si toosa uga bogtaan qaabka loo baaro ama qaabka loo helo xanuunka bilhaarziga ama kaadi dhiigga. Okay, aan isla soconno marka qaybo kale aan tagi doonaa sidaa ujeedin waxaan soo helnay ukun kaleeto
ukunta dhaxdeeda waxa ku jira wax loo yaqaan mesenchyme oo ah in gooryaanka aan qaangaar ahayn ama heerka ukunta ka dilaaco oo qaangaarku san gaarin soo marka ukuntaan waa ukunta loo yaqaan egg of schistosoma hematobium waxaad fiidiyowgan qiimaha badan kala soconaysay jurnaalka aqoonkab waxa idin soo gudbinayay anoo ah Cabdiraxmaan Cilmi Cali Guuleed la socod wanaagsan waxaan halkan mar walba idinku soo gudbin doonaa fiidiyo aad u qiimo badan oo dhanka caafimaadka khaas ahaan barashada sheybaarka soo dhawaada assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh